Ties Production. maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey magaalada Caynaba, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Sarail Stadium, koobka bisha barakeysan ee Rabadaan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Caynaba, waxaana uu tartankani socday muddo dheer. Ugu dambeyntiina ay finaalka isugu soo baxeen labada kooxood ee ku kala ciyaara magacyada dowladda hoose ee degmada Caynaba iyo weliba iyo kooxda ku ciyaarta magaca Hotel Isha Caynaba. Ciyaartan oo dhex martay labadan kooxood oo ahayd mid xamaasadeeda wadata, ayaa labadan kooxood ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag soo jiidatay taageerayaasha labada kooxood, waxaana ciyaarta ugu dambeyntii ay kusoo gabagabowday barbarraac gool iyo gool, waxaana ugu dambeyntii guusha rikoorayaasha ku raacday kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose oo ku guuleysatay koobkii bisha barakeysan ee Rabadaan. Farxad noo ah inaan halka kusoo gabagabeyno koobkii bisha barakeysan ee Rabadaanta inoo socday, intii Rabadaanto dhan inoo socday. Waxaa farxad labaad ah inaan maanta finalka in taaganahay oo laba kooxood oo ku kala ciyaaraya magacyada dowladda hoose iyo hoteelka weyn ee Isha Caynaba ay isugu soo hareen. Runtii waan hambalyeynayaa kooxaha isugu soo haray finalka oo dee ciyaar kuma yimaana dadaal dheeraad ay ku yimaadeen halkan, iyo dhammaan kooxihii ka qayb qaatay oo dhanna hambalyaan u dirayaa. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa mulkiilaha hoteelka Isha Caynaba Jaac Maxamuud Aadan oo ay kooxdan maalgeliya kooxdan Isha Caynaba maalgeliya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose, maamulka dowladda hoose ee degmada Caynaba, runtii ugu horeeyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha oo iyaguna kooxdan dowladda hoose magaceeda ku ciyaarta maalgeliya, iyo shirkadaha Somtel iyo Telosom oo kooxaha kale oo magacyada kooxihii haray ka mid ahaa oo magacyada ku ciyaara kooxahooda ku ciyaara maalgeliya, dhammaantoodba aad iyo aad buu mahadsan yihiin baan leeyahay. Waxaa jirtay waqti aanay hal koox oo aan naadir ama meel u ciyaarta aanay jirin, maantana waa wax soo kordhay in kooxuhu mid kastaa meel ku tiirsan tahay ama qalab ha ka hesha ama fasax ama lacag ama wax kale ha ka heshe. Taas aad iyo aad ba shirkadaha gobolka Saraar iyo dowladda hoose iyo hoteelka Isha Caynaba ugu mahad celinaya. Waxaa si gaar iyagana u hambalyeynaya bahda warbaahinta gobolka Saraar oo dhalinyarada gobolka Saraar runtii dhiirigelisa oo wararkooda aan wax qarashaada ka qaadin oo sidooda u dira, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Kooxahana waxaan leeyahay labada kooxood oo finalka isugu soo haray, waxaan leeyahay ciyaar fiican oo degan inaa ciyaartaan baa la doonayaa. Runtiina waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland, dhammaantoodba waa mahadsan yihiin. Maantana dhammaanteenba inaan koobkan kusoo gabagabeyno, waxaan rajaynayaa inaan isla habeen dambe qaban doono xafladii jaysooyinka aan ku bixin lahayn iyo koobka aad ku guddoonsiin lahayn, laakiin maanta ay dhici doonto ciyaarta finalka ay dhici doonto maadaama maamulkii qaar aayna la joogin. Aad iyo aad ba kooxda kooxda galabta wada ciyaaray ee kooxaha ku kala ciyaaray magacyada dowladda hoose iyo hoteelka Isha Caynaba Hotel, waxaana guusha ku raacday kooxda dowladda hoose gool kulaad. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa kooxda ku guuleystay, kooxda lafteeda labaad ee kaalinta labaad soo gashay laga guuleystayna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waayo dadaal badan bay soo geliyeen inay finalka yimaadaan. Kooxani hambalyeyaan u diraya, waxaan kala hambalyeey u dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta kooxahaas maalgeliya ay ka mid yahay Jaac Maxamuud Aadan Jaac Karaacin oo kooxda Isha Caynaba maalgeliya, iyo gudoomiyaha maayirka degmada Caynaba Cabdiqani Axmed Xaaji Yuusuf oo isna maalgeliya kooxda dowladda hoose. Aad iyo aad buu mahadsan yahay dhammaan. Cabdirasaaq Aadan Cabdile, TRTV.